السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا السلام يا مركوري جبي هانتين به أصحاب تقاليق ميل والباء وعاد إغدا ونيسان عرا مركوري إنان إذن إراهدو دمان تين به عيد ونكسن أصحاب تا ولا لها سوماليات إهال كان إغدا ونيسو حان مولينا يا سي أينو عيد وغارنا إنان نولي إسعرق حليدي قدن بيو رمضان كنا رنتي آد أيين وقال مشغولي marka waxaan ilaahay marka hore ciid wanaagsan dhamaantii buu xarajeenayaa wanaagsan tihiin si qurux badan oo khayr iyo barwaaqo ah aad ku ciideen waxaan rajeynayaa in ilaahay subxaanahu wa ta'ala ciidaha dambana uu sida bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo gabi ahaanteenba waniki walaalkiinahay xuseen jaamacaha maanta waxaan halkan rabaa inaan ku soo gudbiyo barnaamij runtii aad muhiim u ah aan oran karayo oo mid ka mid ah barnaamijyada ugu muhiimsanba oo aan meelahan ka soo gudbiyo ama facebook ama youtube ka ahaaday barnaamijkan taytalkiisa waxaa laga yaabaa inaynan waxba badan ka fahminin laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan barnaamijkan xaalana waan ballamiyey aan maanta u soo gudbinayo ayaa waxay tahay inaan sii daayo xogo aada xasaasi ah oo aan helay halkan yaala oo qaarna dokumenti ahoo halkan ii yaala arkaysaan oo taytala ileh ilaa iyo 20 page inka badana qeybo kalena aan qaab kale qoraal ku hayo inaan baad maanta soo gudbiyo muhiimadda ugu weyna arrintan soo gudbinayana waxay ka hadlaysaa horta waa maxay dhibaatada ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan waxa ugu weyna in naga qarsanay hortaagan ee dalkeennu uu dowlad la noqon la'yahay oo Al-Shabaab loola dagaal la'yahay oo dowladuhu u xoogaysan la'yihiin oo dalku u dhaqaaqi la'yahay oo aynu dhibaatada ugu jirnaa waa maxay waxa ugu weynu arrinta hortaagan weyn maanta waxaan ka hadlayaa waxaan kaloo ka hadli doonaa dowladda aynu saaxiibka aynu nahay weliba ay dowladdeenu saaxiibka tahay ee khadar la yiraahdo saameyn intee le'eg bay ku leedahay siyaasadda dalka Soomaaliya danta ay leedahayna maxay tahay geeska Afrika saameynta ay ku leedahayna waxaan ka sheegi doonaa ugu dambeyna waxaan rabaa inaan kusoo koobo marka xoga kale oo dheeri ah oo kasoo baxaya iyaguna mucaaradka Soomaaliya nimanka sheegta iyo ra'iisul wasaare Roble oo runtii ayaguna kala boodayna waxaan ka taaban doonaa iyo waxa loo kala booday waxaan isku dayi doonaa marka inaan soo koobo barnaamijkayga intii aan koobi karayo marka waxaan ka codsan lahaa inaad asxaabtiina kale intiina hadda daawanaysa in aad sii qaybisaan walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee Facebook ku jira aad marka aad la wadaagtaan si ay iyaguna inoola daawadaan barnaamijkan aan isleeyahay waa muhiim maanta in la daawado hadii aan ku bilaabo barnaamijku waxyaalaha ugu muhiimsan oo barnaamijkan aad ka fahmi doontaan markuu dhamaado su'aalo badan isweydiinaysaan baad jawaabo u heli doontaan ay ka mid tahay maxaa Soomaaliya fargelinta loogu hayaa dalalka kale Afrika oo fargelin laguma haye waa su'aasha aan muddo badan isweydiin jiray idinkuna maanta waxaan isleeyahay dad badan idinkiin ka mid ah way ka qanci doonaan labo maxaa Soomaaliya ayadana ma taqaanaa laisugu haystaa dowlado shisheeya Soomaaliya isku haysta waay ay isugu haystaan ayaduna maanta jawaabteeda waa la heli doonaa khadar iyo America muxuu yahay connection-ka ka dhaxeeya arrimaha Soomaaliya la xiriira connection-ka ka dhaxeeya khadar iyo dawladda Mareykanka muxuu yahay ee ku aadan Soomaaliya ayadoo maanta waa laga bogan doonaa ugu dambeyntiina why khadar ay u doonaysa in Soomaaliya ka heshiisiiso what is the point ayadana runtii su'aashaasna waa laga jawaabi doonaa ama jawaabteedu waxay ku jiri doontaa programka ugu dambeyntiina dokumentigan arrimo ku saabsan oo aydana qayb dambe aanu waynu ka sheekeyn doona hadii aan guda galo marka halagaa baan marar badan aad daawateen barnaamijyadeeda inta ugu badan aniga markii aan arrimaha Soomaaliya aynu ka hadleyno waxyaala aan focus ka saara kamid ma aha connection ka reeraha Soomaalida ka dhaxeeya reebel baa xagga jooga reebel baa xagga jooga uma arko inay yihiin waxa Soomaaliya hortaagan waxyaala ka waayeen baa Soomaaliya hortaagan reernimaduna waa identity way marka dadka inta ugu badan dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasada Soomaaliya ka dhaxbaara reeraha gudahooda waxaan u arkaa inta badan dad mar walba ku hungooba inay fahmaan xaaladda Soomaaliya ka jirta adduunkan maanta aynu joogno cid isweydiisaa ma jirto reerkee tahay aad ku abtirsataa laakiin waxaa la isweydiiyaa maxaad haysataa iyo maxaad awooddaa unba la isweydiiyaa cid kale wax iskale isweydiisaa ma jirto marka dadku waxaan jeclaan lahaa inay taa kasoo gudbaan horta hore loo soo gudbo oo la yimaado maxaad haysataa iyo maxaad awoodaa ayaa tahay aan horta waqti lagu luminin intaa ka dambeeya
hadii aan horta marka aynu barnaamijkeena gudagalno waxaan rabaa inaan marka hore horta idin baro ama idin mataqaanaa introduce gareeyo sida dowladahan reer galbeedka ay u xeeladeeyaan ama ay u boobaan dowladaha ku yaala dunida labaad iyo dunida saddexaad. Waxaa jira kambaniyo waaweyn oo soo saara waxaa loo yaqaano shidaalka oo magacyo badan leh, laakiin waxaa ugu muhiimsan ilaa iyo lix kambani ayaa ugu muhiimsan oo weliba hadda beecadda aynu ku naalno ee Soomaaliya faragelin waalan ku haysa ayaa jira. Lixdaas shirkadood waxaa iska leh dowlado reer galbeeda, laakiin magaca ay wataan waa shirkad ee magaca dowladeed ma aha, laakiin awaamirta iyo qorshayaasha ay fuliyaan baa waxay yihiin qorshayaal iyo awaamir ay dowladaha reer galbeedka ay leeyihiin. Waa dowladihii oo loo xiray shaati aan shaatigood ahayn. Haddii dowladda Maraykanka ay leedahay waxaa loo bixinayaa magac kale ayaa loo bixinayaa, tusaale ahaan oo kale Shell ayaa loo bixinayaa. Shirkadda Shell waa shirkad ay Maraykan leeyihiin, laakiin awaamirta iyo siyaasadda iyo meelaha ay investmentiga ku samaysato cidda ay kala tashato iyo awaamirta ay fulisaa waa awaamirta dowladdooda, sheerka ugu badanna dowladda Maraykanka ayaa ku leh. Lixdan shirkadood ee soo socda inta aad iga dambaysaan oo siyaasadda Soomaaliya hadaan bridinto ama aan iska daayo whatever the case uu ahaado, waxaan aad isha ku haysaan. Lixdan shirkadoodan idiin sheegi doono isha ku haya, dhaqdhaqaaq walbay suubinayaan iyo qoraal walbo laga qora pay attention. Shirkadda koowaad waa shirkadan Total la yiraahdo, ay leeyihiin Faransiiska ayaa iska leh sheerka ugu badan, laakiin dad reer Faransa ah iyo dad kale oo caalama ajaanibaha ayaa sheerar ku leh, laakiin sheerka ugu badan dowladda Faransiiska iskale waxayna fulisaa awaamirta iyo go-aanada dowladda Faransiiska ayay fulisaa. Shirkadda labaad waa shirkad loo yaqaano ENI, dadka qaar baa ENI dhahaa, laakiin waa saddex erey oo lasoo gaabiyo lasu keenay weeye. Dalka Talyaaniga ayaa laga leeyahay, waa shirkad aada caan u ah, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya arrimaheeda siyaasadda waqti geliya way ka warqaan weyna yaqaanaan shirkadda ayada ah. Mar baa jirtay xataa dowladda Soomaaliya ayagu ay dacwad taa dhex martay oo aan ka sheekeyn doono. Shell hore u sheegay Maraykan baa iskale, Exxon Mobil ayadana Maraykan baa iskale, Chevron sidoo kale Maraykan baa iskale. Laakiin midda ugu adag oo aan rabo inaad attentionka siisaan waa kambaniga la yidhaahdo QB ama Qatar Petroleum baa la yidhahdaa, waxaa iskale dalka Qatar ayaa iskale. Shirkadaasi afartii sano oo ugu dambeysay ayadan dul istaageynaa ayaan ka bilaabeynaa. Afartii sano ugu dambeysay shirkadda ayada ah ee caalamka iyo Afrika wax aan la arag ayay ka samaysay. Waana arrinta u baahan in dadkeenu ay attention badan siiyaan waxa shirkadan samaynayso iyo waxa ay tahay. Shirkadan waxaan oran karayaaba intii Maxamed Farmaajo uu dalka joogay sagaal dal ayay faragelin ku sameeyeen toosa oo weliba ay sheerar ka gateen shirkadda Qatar. Waynu usoo laaban doonaa marka shirkadda, laakiin waxaan rabaa inaan lixdan shirkadood ajendaha weyn oo ay Afrika iyo dalalkeena iyo meelaha lamidka ay ka leeyihiin ayaan taabanayaa, kabacdina Qatar iyo arrinteeda iyo barnaamijka saasayn ayaan usii wadi doonaa. Shirkadahan qaabka ay sameeyaan baan idiin sheegayaa. Tusaale ahaan, dalka Soomaaliya ayay imaanayaan, inta badanna way isla socdaan. Usually shirkadan la yidhaahdo Total iyo shirkadan ENI la yidhaahdo Talyaaniga, they go together, aad bay iskula shaqeeyaan. Waxaa hadda kusoo biiray shirkadan Qatarta ayaa kusoo biirtay ee QB loo yaqaan marka lasoo gaabiyo oo Qatar Petroleum. Shirkadaha marka waxay suubiyaan dowladahan faqriga ama saakiinta ah ee dhulkoodu shidaalka ku jiro ama loo yaqaano shidaalkan untapped ah ama shidaalka aan lasoo saarin dhulka uu ku jiro ayay tagayaan. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan contractiga aan qaadano shidaalka lagu soo saarayo, agreement ayaan kala saxiixinaa ayay leeyihiin. Agreementida la kala saxiixido waa agreementi soo saarid shidaal ah, laakiin agreementidaas waxaa lagu bixiyaa oo dowladaha noocaya ay ku qaataan $1 billion bay ku qaataan. Tusaalaha ugu haboon oo aan idin siinayo waxaa weeye inta lagu bixin karayo in dhowr ceel la qaato waa $15 billion. Waa laga yaaba maskaxdin inay la wareerto, laakiin dalkan Mozambiq ayaa sanadii lasoo dhaafay ee 2020 ahayd ayay Qatar Petroleum waxay ka iibsatay asheer ah in lasoo saaro shidaalka dalka Mozambiq. Waxay ka iibsatay 26.5% ayay ka iibsatay. 70 ka kaleeto iyo xoogaaga kaleetana waxaa lahaa waxa loo yaqaano shirkadan kalto reer galbeedka ayaa lahaa 26.5 ayay waxay Qatar
أي كبحيان إن أي شركة إيبسدان سي أي أغام من نقدان كمبنية الشدالكا سو سارة أفر بليون أو دولار بي كبحيان هادي مركة 25% لغوب 26% لغوب حيي أفر بليون أو دولار 100% ميقال لغوب حيان كرا Do the math Roughly 21 بليون أو دولار أيو كفا ديا كونتراكتيا مزمبيك يدولدها رجال بيتكا أو خادر كوچرتو إن لسو سارة شدالكا maalinkii la soo saarana dawladaha si shir ay ku yeelan doonaan inta uu shidaalka socon doono waxay markaa sameynayaan shirkadahani lacag dhowr bilyan oo dollar ah ayaa dal yar oo masakiin Afrika la siinaya ma iska bixin karo mar la doonayo in la qodo oo waxay sugayaan shirkadahan intooda ugu badan inta shidaalka carbeed uu dhamaanayo lama doonayo in shidaalka Afrika si dhab ah loo qodo waa shaqada carbeed baa gaba-gaba ah waxa la doonayaa in reserve laga dhigto ama backup laga dhigto oo mustaqbalka dhow hal qiyaasa ilaa 10 sano wixii ka dambeeya in dawladaha carbeed uu shidaalkooda uu dhamaan doono waliba qadar baa ugu dambeeyay doonta la leeyahay laakiin imaaraadka iyo kuwa la midka ah within 6 7 years oo hadda ah inuu dhamaan doono ayaa la prediction gareynaya soo marka agreement siyaasi dawladaha ka siixanaya lacagtaas ay siinayaan dawladahiina sanka ayay ka durayaan waana kambaniyo dowlada ajaniba ay leeyihiin waana kambaniyo magac wata dawladda laga lama xisaabtami karo talyaaniga waxa ay eni sameeyayso faransiiska laga lama xisaabtami karo waxa ay toral sameeyayso shell lama weydiin karo waxa ay mareekan sameenayaan jefan lama weydiin karo waxa ay mareekan khadar sidoo kale caaw hadii ay wax weyn sameeyso dawladda khadar lama weydiin karo waxay leedahay waa shirkad madax banaan bay leedahay la macaamila waa hal dalba doonayo inuu laba shaati ku soo kala gashado marka ajendayaash marka waa in dadka agreementiga la kala qaato oo dawladda heerka agreement laga qaato ka bacdina la sugo ayagoo interestigooda fiirinaya oil kaasna laga dhigto reserve oil oo mustaqbalka dambe la isticmaalo in dawladaha noocaa markii contractiga laga qaato oo dalkooda la galo waxaa lagu sameeyaa wax loo yaqaan political interference ama faragelin siyaasadeed baa lagu sameeyaa oo dowlad badan lagu sameeyayna way jirtaa arrintan marka waxaan jiraan ku ahaan jiray oo lagu yaqaanay dawladaha reer galbeedka ee aynu garanayno laakiin su'aasha ugu muhiimsan maxay tahay xagee khadar ka timid khadar goormay ka mid noqotay dawladii reer Yurub iyo reer galbeedka goormay shahaado noocay khadar qaadato waa arinta very interesting ka oo dadku ay doonayaan inay marka fahmaan waxaan rabaa marka inaan idin sheego sababihii fududeeyay kadib markaan research dheer sameeyay wixii fududeeyay inay khadar ka mid noqoto dawladahan shidaalka reserve garista dhowr sababood ba qayb bay ka noqdeen kow khadar waxay bixisaa shirka ugu badan ee lagu bixiya ceel shidaal oo nimanka ay haystaan tusaale ahaan shirkada total hadii percentage ka ay haysato oo maybe 50% ah ugu fadhiyo maybe 10 billion ba ugu fadhiyo ee khadar half bay ka iibsanaysaa 10 billion 15 billion bay iibsanaysaa wayna kala qaybsanayaan bilmacnaa sheerkii ayaa waxay khadar ku bixinaysaa lacag ka badan lacagtii uu suuqa ka joogay si ay markaasi ay qasab u noqoto inay khadar hesho waxa loo yaqaano sheerka shidaalka ceelka ah waa midda koowaad midda labaad waxa weeye waxay runtii ma taqaanaa ay expert ku yihiin oo ay ka mid tahay khadar dawladaha equipmentiga fiican u haysta in shidaalada la soo saaro waliba kambanigan QP la yiraahdo waa kambani ka mid ah kambaniyada ugu caalamsan caalamka jooga ee haysta equipment lagu soo saari karo shidaalka soo taasna way ka caawinaysaa oo shirkadaha reer galbeedka ah waxaa laga yaabaa inay ku yiraahdaan qalabkeena ayaynu isticmaalaynaa sheerkan wax naga siiya soo marka ayaduna waa mid ka mid ah waxyaalaha loo maleynayo inay khadar u fududeysay inay arrimahan helaan ugu dambeyntii khadar waa dowladda keliya ee muslimka ay reer galbeedku ay trusti garan karaan ay reer galbeedku wax ku darsan karaan lana fariisan karaan markii aad dib ugu laabato sida ay dowladan yar ee boqortooyada khadar ah ay saameynta ugu leedahay gudaha dalka reer galbeedka you can't imagine waxaa la oran karayaa waa dowladda keliya ay trust garayaan waliba maraykanka dadku siyaabo kala duwan bay arrintaasi u sheegaan laakiin number one waxaa la oran karayaa waa xiriirka ayaga iyo maraykanka dhexeeya waayo maraykan ayaa 4 saro xarun ku lahaa dalkooda ayuu xarun ku lahaa Middle Eastiga basiska ugu weyn uu ku leeyahay dalka khadar ayuu ku leeyahay connection ka dhacay marka ayaga iyo khadarku mar walbaba aad ayuu u sarreeyaa xataa arrimahan waxa loo yaqaano amniga nimanka kaliya ay kala haajoon karaan ama ay wax ka weydiiyaan
حالي إلى هذا وخضر حالي أنا بقرر سوق قري عن إري خضر والدولة كلية بروكر كعالم كمان هذه الدنيا ميرل إيست إن كار سوق شو رجال بيت كربان نيمك الله در وخضر هذه أفريقيا عرس سوق شو نيمك الله در وخضر هذه إيش وح سوق لان نيمك الله در وخضر خضر وحين نقطة شيء عدة كلية كار والبقشة أي نقطة سبت كنيسة تدكو وحنا من أوفسة لكن وارن عد أو موقتا هر أمريكا إن وحير إذا كتوصو سدا أي دولة ده خضر ولو وريكتي جبي أهم بشدال كيمانت عالم كتشوي أيدو كاشان إيسا كارر كبدان أي استعمال كرتور رجل بيت كي سدا ولا ما عمش دل كان موزمبيك ده أن تابتاي وحان إري 26.5% أي لي هين شدال كلا صوص عاري أيقو كبحي 4 بليون يوس دولار بكبحيين توتال كونو وحن نقول يا 15 بليون إن دل كان شدال كلا صوص عارم dalka namim yeli raahdo last agosto ayay khadar dhil laga shay 145 shidaalka dalka laga saaray namibia waxa soo saaray qbo shirkadan ay khadar ay leeyeen ayaa soo saaraysa ayaga dhilka ku qaatay waxayna ka iibsadeen sheerkaasi shirkada reer galbeedka dalkan dariska inuu hay ee kenya oo asaguna saddex eel oo runtii fiican oo shidaalka ku haysta banka ku aadan magaalada loo yaqaan Lamu 25% ayay ka gateen 2019 ka khadar waxay ka gateen any waxay ka gateen banka loo yaqaan Toral ayay gateen ciyaalashan ama blockskan magacyadooda Kenya laga iibsaday saddex block ay 25% ay khadar ku leeyeen blogga ugu horeeyo waa L11A blogga ku xigana waa L11P blogga saddexaadna waa L12 waxay ku aadan yihiin blogyadaasi magaalada Lamu la yiraahdo hadii xuduuda la saaro ul sida Soomaaliya ay u rabtay in loo sameeyo xuduuda Soomaaliya iyo Kenya ah still ciilashani waxay ku jiraan gudaha Kenya oo nac Soomaaliya ma soo aadayaan mana aha meesha loo yaqaan a dispute area ama meesha la isku hayo area la isku hayo may aha soo marka waxay ka iibsadeen marka 3.75 anyway ka iibsadeen 11.25 na total ay ka iibsadeen labada marka la isku darana 25 ayay khatar ku leedahay soo marka waa dawladdii saddexaad South Africa dalka la yiraahdo ayaguna waxay ka iibsadeen 25% ay ka iibsadeen Morocco waxay ka iibsadeen 30% Africa markii ay dhameeyeen ayay waxay u tilaabeen South America iyo waxay u tilaabeen khadar waxa loo yaqaan iyo North America dalkan Mexico la yiraahdo ee Mareykanka xuduud la leh 100% sodon ayay ku leeyihiin shidaalka la soo saarayo xagga soo saarista Brazil sidoo kale waxay ku leeyihiin 36% Argentina waxay ku leeyihiin 30% Cyprus oo ayduna ah jasiirad ku taala dhanka Afrika ayduna waxay ku leeyihiin 40% ay ku leeyihiin inta amarka la isku dardaro waa 9 dal 4 sano ugu dambeeyay 9 dhil bay khada xirta hal mid oo kamida oo 26% ay ka qaateen Mozambique oo qiimihiisa la sheegay inta kale qiimahoodi lama sheegin ayaa wuxuu noqday 4 billion buu noqday soo marka 9 meeqo noqon kara over 100 billion dollar ay khadar ku bixinayaan in shidaalka caalamka meelaha uu ka soo bixi doono ay shir ku yeeshaan si uu noolaadaan waxa la sheegaa hadii nimankan uu xataa uu shidaalkooda dhamaado waa dawladda kaliya carabeed ee noolaan karta waa investment inta la eeg dawlad sameyn karta way yarta caalamka maanta inta muhiimadeedu marka ma aha inaan khadar idin sheego waxyaalaha ay sameynayso ama aan isku dayo inaan idin xaysiyo laakiin waxaan rabaa day waxay sameeyaan fiicantayna iyaga u fiicantaa day xuntayna iyaga u xuntaa laakiin ka Soomaali ahaan dalkeena arintan connection intelleg ayay ku leedahay waxa inuu soo socdaa ama gudaheena Soomaaliya ka jiray ee lamidka ah arimaha shidaalka ee kambaniyadan waaweyn isku haystaan xaaladda dalkeena maxaa kala socotaa waxaan rabaa inaan idin sheego halkaan waxaan ku hayaa dad arkaan hadaan waa challenges ki waxa ku qoran waa the challenges facing the president Hassan Sheikh Mahamud wa waxyaalihii hor istaagay Hassan Sheikh Mahamud oo challenge ka ku noqday dadka waxay u isticmaalaan erayga fashil laakiin anigu fashil ma isticmaalo madaxweynaha shaqo badan buu qabtay waxana waa ka qaldameen waxana uu qabta laakiin waa challenges way waa caqabado hor istaagay weeyo saddex arrimood weeye marka midda ugu horeysa marka waa arintii Adamu Jadid ee gruupka Islaamiga ah ee madaxweynuhu ka midka ahaa dhibaato ka timaaday midii labaadna waa abuuristii Jubaland ee la sameeyay dhibaato ka timaaday iyo oilka dhibaato ka timaaday waa shirkada waa arinta ugu muhiimsan ee aan rabo inaan dul istaago xogaha ka hayo dokumentigan aan hayo waa 20 page wey
labatanka beej atankaas beej marka saddexdaas kategori ayuu ka hadlayaa soo marka waxaan raa marka inaan idiin sheego farmaajo ka hor dagaalka ay shirkadahan Soomaaliya ku hayeen iyo boobkii la doonayo dalkeena in lagu sameeyo maxaa kala socotaa meelihii la soo maray kabacdina waxaan idiin sheegi doonaa hadda meesha la marayo iyo waxa dalkeena haysta marka waxay yihiin major isku daydaraan soo aruuriyay marka arwa inaan idiin sheego waxaan kasoo bilaabayaa xilligii Shariif Sheekh Axmed uu xilka ka degayay ayay Soomaaliya ku bilaabatay oo Soomaaliya u guureysay dowlad rasmi ah oo ay kasoo guureysay waxa loo yaqaano ku meel gaarnimada ayaa Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday dagaal cir iyo dhul ah oo dowlado shisheeye iyo kambaniyo shisheeye ay ku soo qaadeen si loo helo shidaalka Soomaaliya dalkan aan idiin sheegay dhan shidaalkooda dal baa haysta oo waa la qabsado kaanaga marka waxaynu nahay dalka keliya ee maanta caalamka jooga oo shidaalkiisa cid mataqaana maanta itum agreement ka saxiixatay oo reserve garaystay isu jir baynu nahay caqabada marka Soomaaliya haysa oo dhan dusha markaad ka fiirso waxa weeye shirkadihii iyo dowladihii baa ku dagaalamaya in shidaalka ayagu ay qaataan ma talyaaniga iyo nimanka isla socda ee Faransiiska qaadanaya ma Mareykan baa qaadanaya ma Qatar baa qaadanaya ayagii baa isdagaalaya interferinkana lagu hayo ugu culus waa sida laakiin in detail baan waan idin siiyo xogta ugu sarreysay oo weliba aan idin dhihi doono hebel iyo hebel iyo hebel arrimaha la xiriira inta ugu badan dadku negatifka ayay faafiyaan laakiin xogta meesha aan ku hayo waxaan isleeyahay qaybna waa positive qaybna awooddii dalka ka jirtay ayaan awoodi karin kuma aadeenayo yaan caynayo dowladdii hore oo baalkeenaya ma aha halkayga la fahmo muhiim halkayga wuxuu ku socdaa dowladnimadeena maxaa dhibaato ku ah haddana qalaad baa dhacaya awalna qalaad baa dhici jiray qalaadna wuu dhici doonaa dalkeenuna mar walba dal vulnerable ayuu ahaa wuuna ahaan doonaa inta aynu arintan ka baxayno marka haddiin ku hormarno marka waxa weeye ka hor intii uusan Shariif meesha uusan ka tegin ayay dowladaha reer galbeedku damceen inay agreement ka saxiixaan Shariif Sheekh Axmed oo yiraahdaan shidaalkan annaga ayaa mataqaanaa soo saarayna Shariif marka wasiirkiisii shidaalka ee loo yaqaano Cabdilqaadir Maxamed Dhicisow la yiraahdo ayaa runtii la soo saaray pressure lagu yiri waxaan doonaynaa intiin xilka idinka wareeginin inaynu agreement kala siixano si shidaalkiina markii hadda aad noqotaan dowlad aan ku meel gaar ahayn anagu aynu soo saarno dowladdii markaa Shariif Sheekh Axmed pressure ka saartay oo la fariisatay oo ka daba wareegatay dowlad hadda aan kuwan ku jirin bay ahayd ama shirkad laakiin dalka Kuwait laga leeyahay oo Kuwait Energy la yiraahdo ayay ahayd Shariif Sheekh Axmed wuu la fariistay markaas wuxuu ku yiri haddii dib la ii doortoon soo laabto kabacdi ayaynu arrintaasi falanqaynaynaa ayuu ku yiri Shariif ballantaasi si cad ayuu Shariif ula gal nimanka marka waxay yiraahdeen okay waxaa marka arrintaasi ka war helay Kuwait iyo waxa loo yaqaano shirkada Kuwait iyo dowladdii Shariif heshiiskan ballanta ay soo galeen dowladihii kale ee reer galbeedka waxaana la yiraahdaa dhaqaale badan ayay Imaaraadka iyo reer galbeedku ku bixiyeen in Shariif Sheekh Axmed marka meesha laga tuuro maadaama uu carab iyo waxa uu la doonayay inuu contractiga siiyo ayaa la leeyahay waxa marka laamisan yahay inay arrintaanu ka mid tahay waxyaalihii Shariif Sheekh Axmed uu la soo laaban waayey waa dabeecadaha ay nimankan u leeyihiin qofka hadday waxa ay rabaan ka waayaan xataa way ka shaqeyn karayaan inay tuuraan oo dhaqaale badan ku bixiyaan waayo xilliga siyaasadda Soomaaliya ayaa ahayd mid lacag wax lagu kala go'aamiyo ayay ahayd marka ninka wasiirka marka ayaa la fariistay saasay ku shiyeen laakiin arrintaasi way shaqeyn weyday oo waxa dhacay inuu Shariif Sheekh Axmed uu meesha uu ka baxo uu soo laaban waayey inta wixii ka dambeeyey waxaa meesha soo fuulay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in aan inaba aan la filin buu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dadkuna maysan filaynin cid filaysana maysan jirin Xasan Sheekh Maxamuud meesha markii uu yimid culayskii ayaa lagu bilaabay caalamkii oo dhan baa kusoo jabay dagaal badan baa lagu soo qaaday waxaa lagu yiri waxaan u baahanahay inaad nala saxiixdo anagu ka qaadano shidaalka shirkadda Shell la yiraahdo ayaa marka waxay ku andacoonaysay ama ayba haysataabi ku andacootaa inay haysato waraaq mataqaana heshiis ah oo laakiin heshiis horudhac ah oo dowladdii siyaad barre mataqaana ay la gashay ah ayay haystaan oo waliba dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan waan idiin sheegi doonaa ayaa xataa diidayso dhahaysa xataa waxaan ugu ma aqoonsanin xilligii dowladdii waxa layada xukuumaddii ninkii loo yaqaano Cabdiweli Axiirana xilligiisii ayay diideen so whatever the case u ahaada marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha markuu yimid
ayaa waxa lagu bilaabay marka in ay dowladahaasi ay ku shamuumaan oo ay ku yiraahdaan wana anaga inaa siisa contract-iga meesha yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud marka runtii arintii aad ayuu ugu wareeray oo go'aan uu ka qaatay ayuu garan waayay. Wuxuu markaa go'aansaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyo guddi ay ku jiraan dad ajaanib ah oo reer galbeed ah, isla markaasna dowladda bal laga waaniyo oo idea laga siiyo sida shidaalkan iyo arintan soo food saartay oo runtii ahayd ba arin siyaasad Soomaaliya qofkii kursiga yimaada unbaa ka warqaba, laakiin dadka iyagaan banaanka jooga culayska arintan leedahay ma naqaano. Waayo shirkad weyn oo dhaqaale leh oo faragelin karta iyo dowlad wada socda oo haddana kala socda oo boqolaal ah qaab loola macaamila mararka qaarkood dowlad sidaa oo kale taa way ku adag tahay. Waxaa dhacday markaa in Xasan Sheekh Maxamuud arintii uu aad ugu wareeray, kabacdina maxaleeda wasiirkiisii ugu horreeyey ee ahaa wasiirkii khayraadka dabiiciga ah iyo arrimaha magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cumar Maxamuud ayaa wuxuu sameeyey marka atiim buu sameeyey. Tiimkaasi marka waxay ahaayeen atiim ajaanib ah oo lasoo ijaaray oo la doonayey inay dowladda Soomaaliya ka siiyaan idea ku aadan arrintan wixii laga sameyn karo. Laba nin ajaanib ah ayuu wasiirkaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayuu haayaray oo uu heshiis la galay 17-kii waxa loo yaqaano February 2013-kii waa xukuumadii Cabdi Shirdoon Saacid xukuumadiisii ay ahayd. Labada nin baa loo yaray, labada nin laba noo foreign ay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa consultant buu ahaa, wax ka yaqaan arrimaha shidaalka oo la doonayey inuu dowladda la taliyo. Midna wuxuu ahaa nin xagga legality-ga ama xagga sharciyada ah wax laga weydiinayey oo leeyahay tallaabadan ma qaadi karnaa, siday ka tahay sharciga shidaalka caalamka iyo arrimaha lamidka oo xagga sharciyada ayaa wax laga weydiinayey. Midna consultation caadi ah ayaa lala rabay, ama in uu dowladda kala taliyo ama kala naqaasho wixii la samayn karayo. Soo marka labadan isay kala ahaayeen. Ninka koowaad magaciisa Francis buu, waxa la oran jiray Patrick Moller ayaa la yiraahdaa ama la oran jiraba, wuxuu head ka ahaa company la yiraahdo Aldri Global ayuu head ka ahaa. Aldri Global waa shirkad laga leeyahay Singapore laga leeyahay, waana shirkad mutaqana consultationka arrimaha shidaalka iyo qaabilsan. Markii dambeytana dhowr sano kabacdina waxaa loo qabsaday waxa loo yaqaano corruption culus oo ay ka sameeyeen dalkan Panama la yiraahdo ayaa loo qabsaday oo waa la xiray, macala ninkii weli waa lagu dhegan yahay, laakiin markaasi nin shaatigiisa nadiif ayuu ahaa. Kaas marka ninkii koowaad buu ahaa. Ninkii labaadna wuxuu ahaa nin Canadian ah oo magaciisa JJ Back la yiraahdo, kana socday shirkad Norton Rose Canada la yiraahdo, oo iyaduna low farm ahayd, shirkad xagga sharciyada ah arrimaha la xiriira ka shaqeysa ayay ahayd. Ayagana marka waxaa laga weydiinayey bal sidii loo samayn lahaa sharci dhab ah oo Soomaaliya isticmaasho oo batroolka iyo kambaniyadan iyo qaabkii loola xaajoon lahaa unbaa la rabay inay sameeyaan labada nin, ama lagala tashado si loo samayn lahaa. Ninkii hore Patrick la yiraahday soo jeedino dhowr ayuu soo jeediyey. Marka cabaar buu la shiray dowladda Soomaaliya, cabaar buu la shaqeeyey, waa la dhegeystay, labada nin dowladda Soomaaliya way la fariisteen. Marka dhowr soo jeedin ayuu soo jeediyey. Kow, soo jeedin in la fududeeyo horta wada hadalka shirkadahan iyo dowladda Soomaaliya, inta la fariisto in la wada xaalo ama la naqaasho lana weydiiyo waxa ay doonayaan uu soo dhaweeyey ama uu soo jeediyey. Midda labaadna wuxuu soo jeediyey in guddiga macdanta iyo shidaalka oo markaasi guddi la sameeyey ahaa, in markaasi asaguna la dhammaystiro, isla markaasna bal shirkadahan ay la macaamilaan ayagoo wax ka baranaya marka xun experience aan u soo jeediyey. Wuxuu kala soo jeediyey in la diyaariyo ama la dardar geliyo heshiisyo la siiyo kambaniyadan oo tableka lala fariisto oo la yiraahdo ha lagu kala adkaado beecin baa la sameeyaa, kabacdina shirkadaha ayaga kala adkaada, hadda midii kuu dhaqaale badan baad raacaysaa. Saddexaad tale ayuu soo jeediyey. Ninkii kalena arrimahaasi wuu la fifiiriyey, qaab sharci ah ayuu u dhigay oo markaasi standardka caalamka sharciyada shidaalka ay mataqaanaa waafaqsan buu u dhigay. Kabacdina waxaa loo wada diray marka soo jeedinta talooyinka ah shirkadihii dhammaa ee Soomaaliya doonayey shidaalkooda ayaa loo diray, oo Shell iyo Eni iyo Toral iyo Chevron iyo waxa dhan baa loo diray. Arrintaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu suubiyey baaziin bay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud.
بنزين وحال يرادة بالمعنى وحكو قرحة أو كلا يلا يرادة وحو فيلي أما إدلو دو فيلي سي إني كتنا حلان إن لدميو عرنتان وليسكا أو شركتها اللوفر ودوين فريسانو أينو نقاشنو أينو كنسامينو لكن لبعطة أي كلا كل من وحمرك اللوح الساري مركا صدحن أي اللوح الساري إن عرنتها iyo shirkadaha iyo qodobadan iyo nimankan la soo haayay inay ka shaqeeyaan saddex nin ay dawladdu u xilsaartay ninki kowaad wuxuu ahaa Abdullahi Haider oo ahaa la taliyaha gaarka ah ee arrimaha khayraadka labo wuxuu ahaa Hussein Hassan oo asaguna ahaa agaasimaha maamulka hay'adda Somali Patrol iyo saddex Maxamuud Culow oo asaguna ahaa ambassadorkii dalka Indonesia saddexdan baa arintii loo xilsaaray waxa la yiri arintan gala gudiyada petrolka iyo dawladda la shaqeeya ee kambiyada la fariista arinta adinka bal gala lagu yiri ayaga loo xilsaara arintii laakiin dhibaato badan baa laga dhaxla hor umaan ogeyn arimahan runtii arin badan oo iga daboolnaa baa ku jiray mana saana lama ogeyn laakiin shirkadii marka arinta aad bay uga xanaaqeen in dawlad yar oo Soomaaliya oo lagu ciyaaray oo la fargelin jiray ama sil raba laga yeelay jiray inay isku dayday inay standard iyo dad consultancy oo caalami ah iyo sharciye iyo waxaan ay la timaado lagama filin xaal rabay in qaab madow waxaan lagu kala qaybsado in Soomaaliya isaa sameyn kartana marka lama filin dhacday marka in dagaal culus lagu qaaday dawladda Soomaaliya qaabkii lagu qaadin waxay ahayd inta Soomaaliland loo tago liidada adan contract kula saxiixayna Muqdisho kama amar qaadatid iyo in loo tago ninka loo yaqaan Farole oo la yiraahdo adiguna kama amar qaadatid ninkan micnihii qaabkii ay sameyn jirtay dawladda Tigreega oo markii xogaa la isku dhaco maamul goboleedyada loo yeeri jiray ayay sameeyeen dawladii reer galbeedka oo meelo badan ayay faragelin ka bilaabeen marka dawladda Kenyana Janice Wien bay heshay marka soo dagaalku marka laba qaybood buu ahaa qayb markuu ah shirkadahan heshiiska la galaya waxa loo yaqaano maamulada oo Puntland iyo Somaliland ay u badnaayeen waxaan rabaa inaan midda Somaliland ka taabto midda Puntland dadku intooda badan way ka dhargsan yihiin waxaa jirtay shirkad Norwegian ah ama dalka Norway laga leeyahay oo magaceeda la yiraahdo DNO oo ahayd shirkadda ugu horeysay oo tilaabo qaaday markii ay arkeen standardkii iyo systemkii dawladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saareen shirkadaasi waxay contract la saxiixatay bishii April 2020keeda maamulka Siilaanyo ee loo yaqaan Somaliland waxaanu kula saxiixdeen dalka Washington ayay kula saxiixdeen waxaa la saxiixday kambanigaasi DNO ga la yiraahdo nin madax u ahaa oo Beijing la yiraahdo ayaa markaasi la saxiixday contract-kaasi arinta marka shirkadan ku saabsan waxay ka mid tahay shirkadaha ugu cusubaa oo aanan runtii aqoonin bay ka mid tahay shirkadan marka waxay lacag siisay Somaliland waxayna ka qaateen block la yiraahdo block number 18 ayay lacag uga qaateen ayay license ka qaateen oo ay noqdeen dadkii yiri anaga qodeyna ay yiraahdeen inkastoo is arintii shaqeynin oo markii ugu dambeeyay shirkadii ay noqotay midda ayadu qasaarta oo lacagti inta ay Somaliland siisa ka bacdina aan waxba u shaqeynin oo standardka caalamiga ah uu celiyay laakiin haddana Somaliland iyo Puntland iyo meelo badan ba arrimaha lagu ayaa laga sameeyay shirkada marka waxyaalaha kale oo ajaayibka oo aan uga yaabay oo kale oo rabo inaan ku daro waxa weeye waa shirkad meeshii ay gashaba way la dubi jirtaa waxay kale oo shirkadaasi hore u sameysay in ay contract la saxiixtay Iraq xilligii Saddam Hussein uu dhici rabay contract la gasho dhowr bilood markuu haystana ciidamadii Mareykanka ayaa dalkii qabsatay contractkoodii meeshu ka baxay sidoo kale Soomaaliland bay xogaa lacag siiyeen contract bay la galeen markii ay damcaday in shidaalkii wixii la qodqodana arintii waxay u baahatay mandate-ka federaalka loo baahday Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku adkay soo marka waaba shirkad ayadoo dhan ba aan mataqaana nuqsi ayaan oran karayaa meesha keliya ay ka joogto Afrikana waa dalkan Tunisia la yiraahdo ayay dhowr ceelo ka mid ah wax ka qoqodamar soo marka labadii marka dagaal lagu qaaday marka Xasan wuxuu aaminay inay shirkadahan kusoo duulaan nimankan midna in xal yiraahda dawladdan Kenya oo dusha laga saaran yahayna ayaduna ay gooni ugu soo qaado weerar fara badan waxaa bilowday marka in markiiba dawladda Kenya blokisyo ay rabtay inay ka iibiso shirkadaha reer galbeedka laakiin xuduud beenaadkii hore ahaa ee gudaha Soomaaliya ku jiray ayay shirkadihii markii ogaadeen inay Soomaaliya la timaado standard cusub oo xagga shidaalka ah ayay iska wada celiyeen oo ilaa iyo afar blok ayaa laga carara
afarta block 22 iyo 26 iyo noocaasi ahaay sabarka shirkadii iska dhigay oo dhan ee Kenya waxay ku yiraahdeen kama iibsanayno ama ma qaadan karno contractigan waayo waa dispute area oo meel isku hayo hadii marka la isku hayo anagu ma iibsan karno Soomaaliya standard cusub ay la timaada soo marka dhaqaaleena ma gelinayno meel aan isku hubinin arintan marka waa arinta la leeyahay ama loo maleeynaa inay keentay aggressive ka Kenya ah inay Soomaaliya ku soo xadgudubto inay isku dayday inay maqooniso Xasan Sheekh Maxamuud si adag ayay pressure garayeen more than inta ay farmaajo pressure garayeen waxyaalaha badan buu Xasan isku dayay inuu ku qanciyo laakiin wuu qancin waayo ay raahdeen marka inta markii hawsha ay marayso labadaasi marka waxay ahaayeen labadii qaab oo dawladdi loo wajahay oo ay u soo weereen dawladahan ayay ahaayeen adoo marka arinta meesha taala ayaa marka waxay tahay maxaa ka suurtagalay arrimihii maxaa ka suurtagalay Xasan Sheekh pressure-kii la saaray maxaa ka suurtagalay xaqiiqatan waxaan oran karayaa Xasan Sheekh markii dhinaca laga fiiriyana it's very positive waa nin qoslaya laakiin ku dhicinin ama sameyn waayey ama diidayba aan diiday iraahdo let me give him a credit-ka qofka walaalka waa la siiyaa wuu diiday Xasan inuu contract-yadan u bixiyo waayo waxaa markaa taagnaa oo xal loola ah cid ku dhici kartana ma jirto haddana waa lagu dhici lahaa enter waa lagu dhici lahaa because of waxaa hadda taagan markaasna taagnaa oo sida hadda u taagan yihiin ka dar u taagnaa dispute-ka muranka ah ee badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysay shidaal marka contract lama bixin karo waayo madaxweynuhu wuu baqayaa culayskaasi ma jira madaxweyne qaadaya ama qaadi karayaba dadku waxay u qabaan in inta badan madaxdu arrimaha shidaalka Soomaaliya waxay ka fiirinayaan keliya hebel waa tuug iyo hebel waa laakiin inta way ka culustaha madaxweynaha Soomaaliga ah ee maanta badda Soomaaliya tusaale ahaan Kenya u saxeexa amnigiisa inuu dhimanayaan ugu aaminsanah ayaguna si aaminsan yihin waa arrin very risky away soo marka iyadoo colaadda intaa la eg ee taagnayd ee dispute-ka ahayd in shirkadahan la siiya Xasan wuu diida wuu xamili waaye farmu ka qaada inuu marmeeriyo damcay inuu carolaadiyo damcay kanu damcay laakiin ayaguna way diideen asaguna wuu diida soo marka waxay noqotay marka challenge weyn oo Xasan waxyaala badan uu qaban lahaa dabcan ka hor istaagay ayay noqotay laakiin inta badan arrimahan dadka looma sheego oo qaab kale ayaa loo dhigaa arrinta marka meesha taala marka waxaa weeye caqabada Soomaaliya maanta hor taala oo biggest ah ayaa waxay tahay yaa la siin doonaa contract-ka shidaalka Soomaaliya maanta yaala cidda xaqa u leh Soomaaliya meeqay siinaysaa how many billion dollar baa la bixinaya madaxweynaha saxiixaya ma heli karaa awood ah inuu Soomaaliya mideeyo waayo shidaalka Soomaaliya markii la rabo in la bixiyo waa in maamuluhu ay ka wada ogol yihiin dalku waa federaal baa la yidhi waa in Puntland uga shahay waa in Jubaland uga shahay waa in Hirshabelle uga shahay waa in Kaa uga shahay waa inay Soomaaliland ogol yihiin qayb bay dalku ku leeyihiin ayagu waxay rabaan sheegtaan soo marka arrinta ugu weyn oo challenging-ka marka ma aha in contract-kan dad la siiyo laakiin challenging waxa weeye contract-kan ma loo heli karayaa midnimo guud ma loo heli karayaa Soomaaliya si marka inta contract-kan loo bixiyo shirkadaha lacag looga qaado dalka shidaalkiisa loo soo saaro ayna dhibaato uga baxno madaxweyne walba marka awood umu yeelan karayo marka inuu dadkan inuu ku qanciyo policy-ga inuu ku qanciyo unless la bedelo dalka system-kiisa from federal to central government iyo kale loo celiyo kale ama dowlad dhexbis inta loo celiyo la yiraahdo dowladda dhexbis authority-ga iska leh inkastoo hadda arrimaha khayraadka ah xagga system-ka sharciyeena Soomaaliya uu wali qabyo qoraalka yahay oo khayraadka qaabka loo qaybsanayo aan wali aan la samaynin oo uu incomplete yahay laakiin haddana waa caqabada ugu weyn oo haysata waxa weeye dalkaani in arrinta dhinac loo rido umana muuqato arrin dhinac loo ridi karo cid sameyn karta ma jirto waayo in la sameeyo in constitutional dhamaystiray u baahan tahay in midnimo loo helay u baahan tahay in la implement gareeyo markii wada dhab la mariyo kabacdi in shirkadaha loo yeeray u baahan yihiin in lala macaamilo oo kuwa ugu dhaqaalaha badan la siiyo ama wixii laga filayo in kulli kuwa ugu fiican in la siiyo u baahan yihiin soo marka arrinta marka arrinta hore oo meesha taalla bay ahayd laakiin hadda waxaa ku soo siiyaday suuq cusub khadar hadda ay iibsatay shirkadaha nimankan loo yaqaano Kenya iyo Kwan Africa hadda iibsatay Soomaaliya khadar waxay ka rabtaa blocks bay ka rabtaa waliba
صدح ذا بلوج كينيا كيف شتى وصدح ذا بلوج أو بركة سومالي إعلان هاي حديث الحكوميو محكمة ده لين كتير سومالي إعربتو حديث الحكوميو بدرت نك كينيا كتيره هاي ذا بلوج كده نك كينيا كتيره أي إعلان هاي أي خدر كيف شتى من كان كلا كوي كيف سرتا سي سقف ضدار مركا إن اللي بدأ ملبا إبرك قدي كرت ويا وينجر وير ينجر كابون وي خدر مركا من تالت تيجي إعلان يسوا وعي سومالي كلا ذا خدر وانتها arinta in la helo marka qadar madama ay suuqan hadda ay si wahal u soo gashay qadar ayada maanta marka ka shaqeynaysa qadar in Soomaaliya iyo Kenya ay ku qanciso waxay labaduba ku qancayaan si aydana u qancado qadar meesha business ba ka rabta Soomaaliya waxa leedahay blocks ka aniga isii ana lacagta u ficaynaysiinay Kenya already blocks ba ka iibsata labadoodana waxay rabta marka inay ka wada shaqeysay qadar doonaysa qadar marka taskiga u yeelay waxa weeye waana Soomaaliya habbi ka dhigto أكين هب اللي قديوه سومالي كين قربة تحت على جهر الله بني كبقوس ليسو وعلى مركب مد اللوز قريو حبل قطاب إن كين يلوز قريس هذه سومالي حتى أبان تا يلوز قريس أما سيدا أنا ملنا إيسن أرنتو نقانين وايو واتلو قال قاعد سكوت شرط على أوران كريا حتى بدر كين يلسيا لأوران كريا بري دتك سومالي ده وما ملينا يو إنه ليه بسيل أهو أن لو جلستي إنه شلون كده أنت نص حرت عينه قعدنا قربة داي فرماجا قتاي بديبو قتاي هاتس سومالي أفكرن قد سومالي ذو رمجاله يقانه وروان لقول استي أنت هذا أنا هرتاي سدي نهار أصعنا وقرت وقت بعطاي معها والو أذانا يا دولدي حالي والو أذانا لكن وربما ذا كيس وهذا خضر أيضا مركا حدا وحاسلفر إيه مركا شدال كمركا ذا كينيا إيه سوماليا إسكو كمبريا أيارها شدال كينيا عدة قاطي أيار تشتال كسوماليا waa labada meel ee laga qoodiyo dhanka badda oo waa daris isku dad baa rabeen inay qabsadaan shirkadaha rabeen inay qabsadaan waa mid waa khadar midna waa shirkad talyaani ee la yiraahdo midna waa shirkadaas ee torolka oo faransiiska ah iyo shell oo ayadu american intaas oo shirkadood oo dowladood ayaa shirka ku ah projectiga marka waa shirkado waana dowlado projectiga ay ku yihiin marka share bay ku yihiin ayaga weeye maanta marka dadka Soomaaliya fargelinta ku haya ee qasaya go'aan koodana waa hal dhinac weyn maali dhawaytan in kaga sheekeyay in dawladda Qatar ay la fariisatay Mareykanka iyo dhanka Ingiriiska iyo Ingiriiska isla markaasna ay dhameysay wixii Soomaali gudaha ka jiray Qatar waa brokerka ugu weyn weey waxaan ayada inta badan isku xirtaa hadda marka qorshaha jira marka waxa weeye oo la helayo in Qatar ay aaminsan tahay in Soomaaliya laga qaado karo mataqaana arintani waxa loo yaqaan blockscan agreement tiga ay kambaniyadaas on ee noqon doonaan ku ku guuleysta laakiin laga shaqeeyo in horta maxkamada dhinac u dhacdo in dawladahan la wada fariisiyo in calaaqaadka Soomaali iyo Kenya la wanaajiyo arintan markoo in la dhameeyo oo dawladahan oo together ah ay arintan dhameeyaan after the decision marka decision ka dhameeyaan ka bacdi marka in loo soo jeensado in Soomaali marka laga qalqaaliyo in contract la qaato marka ayuuna ma garanayo marka Soomaali how many L ayaa inta noqon karta Mozambique oo qiyaasay 3L ayaa 15 billion US dollar lagu bixiyay Soomaaliya eelasha meeshan ku jirta ilaa 12L way how many billion been noqon ta over 100 billion been noqon ta waxaan aaminsanahay lacagta kaliya hadii si dhab ah loo manage garayo in Soomaaliya wada dhalan laga dhig karayo sidaan aaminsanahay maybe aan qaldanahay soo marka horta challenge-ka Soomaaliya ka jira iyo cid isku dagaalaysa iyo connection-ka qadar nimanka ka dhaxay horta arinta ayda way daraptan akhrisan dokumentigan waad raadin kartaa wadna iibsan kartaa qayb kamid ah awliba ilaa 100 dollar ayuu joogaa wad iibsan kartaa hadaa title-ki aan sheegay aad ku qortaan Google-ka aad heshaan waa lacag isna free ma ahan dad ma taqaana arimaha ku dhex jira oo sir doono reer galbeed ayaa arimaha wax ka diyaariyay so research kalena waa ku sameeyay so marka aqbad hor Soomaali maanta ka taagan oo la isku haya oo dawladnimadeena hor taagan xataa ururka al-shabaab they related this stuff ama al-shabaab haato ama maamul goboleedyada haadaan ama qabqableyaasha haadaan ama siyaasiinta haadaan wax shidaalka ku shubaya oo dalkeena dhibaatada ku haya waa lixdan kambani ee reer galbeed oo shidaalka leh oo ay gadaal ka riixayaan intaasoo dawladood oo reer galbeed ah oo dhaqaalo wada socda wato weerarto wax Soomaali dhibaato ku haya Soomaaliyana arintaa way ku jiri doontaa inta shidaalkeeda cid qaata la helayo Soomaaliya marka inta shidaalkeeda ka hor la qaadanayo waxay noqonaysaa goob lagu dagaalamo inta la dagaalamayeen waxa la yimaashay ay farduhu ku dagaalamaan cawska ku gacan galmiye oran jireen
shacabka iyo dadka Soomaaliya ayaa ku gacan galaya marka inta arinta ay ka dhamaanayso. Horena waan ugu dhimanay dowladnimadeenii hore Soomaaliya wixii burburiyay arintan ay ahayd. Dowladdii hore Siyaad Barre wuu diiday faragelimo iyo in muslim iyo gaalaba lagu kiciyo ayay keentay. Maanta tan way taagan tahay, weyna istaagnaan doontaa inta xal laga helayo. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan rabaa inuu arintaas maskaxdiisa geliyo. Haddaa u baahan tihiin aad research samaysaanna, I will help you out intaan hayo information. Xuseen nala wadaag dhaha, adinkuna research sameeya. Dadka madaxda waa la helaa su'aalo weydiiya. Arintani is the real deal way. The issue-ga Soomaaliya ugu weynu haysta waa issue-gan way. Shidaalka dalkeenna ayaa lagu dagaalamaya. That's halka way. Ana inaan kusoo koobo ra'iisul wasaare Roble iyo nimankii mucaaradka ahaa ayaa kala booday. Way kala boodeen 100% ma oran karayo, laakiin way kala tageen baa oran karaa almost. Maalinkii jimcada ahayd ayayna runtii si adag u kala tagaa ra'iisul wasaaraha markuu soo laabto. Wixii ka dambeeyay waxaa la filayaa in ay maamuladii kale siday u imaan lahaayeen ay u yimaadaan kabacdina shirkii 20-ka loo madlanaa in laga hadlo ayaa la doonayaa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu doonayay in wax la isla meel dhigo before uusan aadinin Jabuuti, laakiin jimcadii waa lagu kala tagay sida aan ku helay xog weliba aan kalsoonahay. Waxyaalihii lagu kala tagay oo ra'iisul wasaaraha iyo nimanka ay isku garan waayeen ra'iisul wasaaruhu uu diiday ilaa iyo 3 qodob ayaan soo faarka ayaan ka ogaaday. Kow, waa in ay ku yiraahdeen ra'iisul wasaare Roble la wareega amniga qaranka oo dhan oo madaxweynaha adiga kala wareeg. Xasuusnaada amniga qaranka iyo amniga doorashadu way kala duwan yihiin. Amniga doorashada ayuu madaxweyne farmaajo ku wareejiyey ra'iisul wasaare Roble si uu doorashada loo qabto, laakiin amniga qaranku wuu ka duwan yahay amniga doorashada. Amniga qaranka madaxweynaha ayaa wuxuu yahay the head of maxaa la yiraahdaa the chief of staff wey, waa ninka ciidanka ugu sarreeya. Asaga ayaa xukuma inta uu xilka ka wareejinayo. Constitutionally arrin ra'iisul wasaaruhu uu samayn karana ma aha, arrin lagu heshiiyana ma ahayn, arrintii meesha taalna ma ahayn. Way la fariisteen, waxay damceen inay kala dhacsiiyaan, waxay dhaheen ma imaanayno ama ma galayno ama saan ilaa adiga aad kala wareegayso arrinta amniga. Asagiina wuu ka cagajiida. Labo, waxay ku yidhaahdeen haddii ra'iisul wasaare Roble aad ogolaato in waad samayn kartaa, haddii mataqaana aad ogolaato inaynu wax ka bedelno 17 September ayay yidhaahdeen. Waa nimankan mucaaradka ah oo dani ku jiro, maxmedoobe ku jiro, iyo nimankan madowga musharixiinta sheegta oo dhan banka hadlaya. Waxay ku yidhaahdeen haddii annaga ka soo dhaadhacsinayna ay yidhaahdeen Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, laakiin adigiina waad joogtaa, annagiina waa ogolnahay. Haddaynu intaana marka ku laabano oo dhowr waxyaaladoona doonayno inaynu ka bedelno 17 September, cidna hor istaagi karta malahan. Meesha caalamkan way ogoshahay, qaramada midoobeyna way ogoshahay, dee farmaajana looma baahna. Marka noo ogolow inaynu wax ka bedelno ayay ku yidhaahdeen. Ayadana wuu ka diiday ayaa layiri. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in ay madowga musharixiinta nimanka la yidhaahdaa ay la yimaadeen 3-4 shuruudood oo ayaga u khaas oo la doonayo in lagu daro kabacdina ay saxiixa qayb ka ahaadaan. Arrimahaasi ayay ahayd arrimihii fashiliyey in uu ra'iisul wasaaruhu iyo nimankaani ay runtii jimcadii ay la rabay inay soo gebagabeeyaan, because mid sabixin ka hor balraba arinta la soo gebagabeeyo. Arrintaasi way shaqeyn weyday. Waxaa marka hadda la filaya waxaa weeye markii ra'iisul wasaaruhu uu soo laabto maxaa dhici doona. Haddaad aragtaan ra'iisul wasaaraha uu leeyahay ninkaan awood male, waxba looma dhiibinin, kankankan la socda arrinta meesha ku jirta arrinta wey. Waa rajeynayaa marka in lagu heshiiyo in dalku doorasho aado. Ma jiro qof Soomaali ah wax garanaya oo diidan in dalka doorasho ka dhacdo, laakiin this is the wax meesha yaala. Marka waa xataa suurtagal in Dani Axmed Madoobe ay ku xiraan shuruudahan in ay xataa shirka yimaadaan, ama intay yimaadaan saxiixii ay diidaan labada qaab way dhici karta. Inay yimaadaan isla markaana ay saxiixii diidaan ama ay adkeeyaan inta arrintan ay ka dhacayso, or inay dhahaan ma imaanayno. Laakiin waxaa hor taagan arrimahan in ay nimankii odayaasha ahaa ay dhaheen saan iyo saan loo sameeyo, madaxweynaha meesha laga saaro, ra'iisul wasaaruhuna uu marka uu diiday waa xog hor dhaca. Intaa ayaan kusoo koobayaa asxaabta qaaliga ah oo walaalkiin Xuseen Jaamac idinkaga tegaysa Nabadiinu. Waxaan ka codsan lahaa inaad la wadaagtaan gebi ahaantiinaba muuqaalkan dadka olaalaha Soomaaliyeed si ay inoola ogaadaan dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo xogaha ugu dambeeyey.